waata daawadayaal waxaad la socotaan wararka Kalsan TV oo si toos ah idinkaga imaanaya studiyaha magaalada London. Iminkana waxaad ku soo maqan wararkii maalin waliba oo Jimcaha la soo jirteen ee bariga Afrika oo maanta ay noo soo diyaarisay wariyaheena ayaan Maxamuud Cade. Mahadsanid Maxamed Cabdisalaad GB kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan tiin baan meel walba aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka bariga Afrika oo Jimcaha walba aad ku daawataan warka Kalsan TV. Waxaan idin socodsiinaysaa anigu ayaan Maxamed Cade. Qodobada wararka bariga Afrika aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo mar kale ku guuleystay kursiga degmada Kamaguuji ee xisbiga Jubilee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho ku tagay xarunta Addis Ababa ee dalka Itoobiya dibna ugu laabtay caasimadda Muqdisho, xukuumadda dalka Ruwanda oo shaacisay waqtiga la qaban doono doorashooyinka madaxtinimo ee dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka bariga Afrika iyo weliba xubintii ciyaaraha. Haatan ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Waan Yuusuf Xasan Cabdi oo mar kale ku guuleystay kursiga degmada Kamguji ee xisbiga Jubilee. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxay noo eegayaa wariyahayaga Ilyas Lafoole. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay isla magaalada Nairobi ayaa isugu soo baxay isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo si rasmi ah ugu guuleystay kursiga degmada Kamkunji ee xisbiga Jubilee. Xildhibaan Yuusuf ayaa doorashada lagu wado inay ka dhacdo guud ahaan dalkani Kenya bisha Agoosto ee sanadkan u matali doona kursigan xildhibaannimo degmada Kamkunji xisbiga talada haya ee Jubilee oo uu isagu ka tirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin wada salaamayaa. Marka ugu horreysa waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii aad soo dhaliseen maalin hore inaan xaqeedii soo celinay oo maanta aan ku guuleysanay, Ilaahay baa guul leh inaan ku guuleysanay nominationka xisbiga Jubilee ee Kamkunji. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna tahniyadeynayaa shacabka Soomaaliyeed sidii lixaad kalahaa iyo dheerinaanta aad muujiseen kursigan aad u dagaalanteen, sida aad u difaacdeen, sida codkiina aad u rireteen. Maantana waxaan Ilaahay ku mahadinayaa in aan gacanta ku hayno doorashada bisha August 8-deedana annagoo wada jirna inaan geli doono, Ilaahayna uu nagu guulayn doono. Waxaa kaleetoon u mahadnaqayaa xisbiga Jubilee dacwadii aan horgeynay ee ahayd khaa'innimada nagu socotay ee nimankii tuugada ahaa ee doonayay xisaabta inay isdhex mariyaan oo nin laga adkaaday ay gacanta guusha ka geliyaan, guddigaasna inuu soo baxay si caddaan oo arrintaasi u gooyey, maantana uu go'aan ku gaaray inaan anagu ku guuleysano muran inaba ha yaraatee uusan ka jirin arrintaasi. Doorashada soo socota weli fara kama qodna, niman kaleeto fara badan baa istaagaya. Waxaan jecelnahay isku duubnaashadii, midnimadii iyo wadajirkii aan Soomaali ahaan u muujinay inaan sii wadno ilaa inta aan hubsanayno kursigaas inuu ku sii jiro gacanta dadka Soomaaliyeed ee idinka kursigiinna uu yahay bisha 8-deedana u soo baxa sidii aad u daafacdeen kan mar labaad u soo daafacay. Dabiyaaqadii bishii hore ayay ahayd markii ay bulshada deegaanku u dareereen goobaha codbixinta iyagoo inta badan loo saadaalinayay in kursigan uu ku soo bixi doono xildhibaan Yuusuf Xasan oo la bartamayay xildhibaankii kaga horreeyay kursigan ee Simon Mbugua. Balse natiijo horudhac oo soo baxday ayaa lagu sheegay in xildhibaan Yuusuf lagaga guuleystay doorashadii, codbixintiina uu ka helay codad gaaraya 6,000 oo cod, halka xildhibaan Mbuguana lagu sheegay in uu ka helay codad gaaraya 12,000 oo cod. Arrinkan ayaana noqday maalmihii u dambeeyay hadal ahaantii ugu badneyd ee xaafadda Isli iyo guud ahaanba degmada Kamkunji. Hase yeeshee, ugu dambeyntii waxaa soo baxday in xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu si rasmi ah ugu guuleystay kursiga degmada Kamkunji ee xisbiga Jubilee. Natiijadii horena ayaa ahayd mid la isku dayayay in lagu marin habaabiyo guusha xildhibaankan. Ilyas Cabdiqaadir Jimcaale, Ilyas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho ku tagay xarunta Addis Ababa dalka Itoobiya dibna ugu laabtay caasimadda Muqdisho. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gaaray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga Addis Ababa, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale.
مدحوينة ايه وفدقي سببوحا لو سمبيه سو دوين هير سارا او لو سو اغاسما ايه دون لو غراح ايه استان تاعلن كجمهوريه دا سوماليا كهور انتان لغا قلبين قرون كديارة دحا وحانا سيدو كلا لغو اركي قار كميدا ودوين كواوين عاصمة دا ديس ابابا مدى بدا على مدى يتوبية يا سوماليا وسيو دا جراح اغلو لنا يحريرها ودوين كا boqoshadan oo madaxweynaha farmaajo ku tagay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa noqonaysa tii ugu horeysay tan iyo markii uu la wareegay xafiiska aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda dalka Itoobiya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ugu wada hadlaan arrimaha labada dal ee dariska ah. boqoshadan ayaa sidoo kale noqonaysa tii lixaad oo dal dibad ah ku taga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane farmaajo tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii horantii sanadkan ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ugu dambeyn madaxweynaha farmaajo iyo wafdigiisu waxa ay dib ugu laabteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii ay dhameysteen boqoshadoodii Addis Ababa حكومة دالكا رواندا وشاعسي وقتيغا لقبان دونو دورشوين كمدحتنمو اي دالكاسي مواطنين دالكا رواندا وحي وصو بيح دونان دورشادا مدحتنمو اي دالكا رواندا او لو اسيين اي قبسون تو افرتا بيشا اغاستا سند كان لبكوني تدوية توانكا سيدا لغو حقيجي ورقرال وكسو بحي حارونتا مدحتو يدا الدولاد وهو قامين ايو مدحويني باولكا قامي kulan ay isugu yimaadeen dhawaan golaha wasiirada dalkaasi ayaa lagu go'aamiyay in doorashadu ay dib ugu dhicin 4 bisha agosto ee sanadkan gudiga doorashada dalka Rwanda ayaa tilmaamay in qiyaastii 6.6 milyan oo dadka reer Rwanda la filayo inay codadkooda dhiiban doonaan marka ay si rasmi ah u bilaabanto codbixinta doorashadii ugu horeysay oo si dimuqraadi ah uga qabsoontay ama uga hirgashay dalkaasi waxa ay ahayd sanadkii 2003 halka tii labaadna ay dhacday sanadkii 2010 sida uu qorayna dastuurka dalkaasi waxa uu masuulkii helaa codadka ugu badan maamulaya xafiiska madaxtooyada muddo 7 sanadood ah labadii mar ee la qabtay doorashooyinka dimuqraadiga ahna waxa ku soo baxay madaxweynaha haatan talada haya ee Paul Kagame waxaana isla dastuurka waddankaasi uu ogolaanayaa inuu mar kale u soo taagi karo doorashada soo socota dibna loo dooran karo arrinka xusida mudan ayaa noqonaya in musharaxiinta ilaa haatan sida cad ugu dhawaaqay musharaxnimadooda ay ka mid tahay haween 30 sano jira oo lagu magacaabo Diane Shimarwigara oo iyadu noqotay gabadhii ugu horeysay oo ka mid noqotay musharaxiinta oo tartamaysa xilka madaxtinimada dalka Rwanda sanadkan waxana ay si cad u shaacisay dhawaantan inay ka mid tahay musharaxiinta u taagan doorashadii saddexaad oo si dimuqraadi ah uga dhacaysa dalkaasi Rwanda dawladda Mareykanka oo walaac xoogan ka muujisay burcad badeed dib ugu curatay xeebaha badweynta Hindiya sarkaal ka tirsana dawladda Mareykanka ayaa sheegay in kooxaha burcad badeedka ay ku soo laabteen biyaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya balse saruka weerarada maraakiibta ganacsiga aysan weli noqon kuwa la jiha loo raaco weeraradan cusub ayaa imaanaya kadib 5 sano oo uu gobolku ka nastay weerarada burcad badeedka oo heerkii ugu xumaa gaaray intii u dhaxeysay sanadihii 2010 ilaa 2012 arintaasi waxa ay keentay in ciidamada badda Mareykanka iyo kuwa midowga Yurub ay qaadaan olole weyn oo ka dhanaah burcad badeedka shir jaraa'id oo si wada jir ah shalay ugu qaateen dalka Djibouti xogayaha difaaca Mareykanka iyo taliyaha ciidanka Mareykanka ka jooga Afrika ayay ku sheegeen in ay jiraan dhowrkii 7 ee la soo dhaafay ilaa iyo 6 weerar oo ay burcad badeedku ku qaadeen maraakiib ganacsi oo ahaa kuwa u nugul weerarka xogayaha difaaca Mareykanka wuxuu sheegay in xitaa hadii ay sii socdaan weeraradan burcad badeedka uusan filin intaasi ay sababi doonto in Mareykanka uu qaado tallaabo weyn oo dhinaca militariga ah gudahan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararka bariga Afrika oo aad ka daawanaysaan Kalsan TV oo nini socodsiinaysay anigu ayaan Maxamed Cadaatan intaan warkaan mid la mid ah hawada ugu kulmi doono waxa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.